maxaynu ku ogaan karnaa dagaalka laga hurinayo magaalada Ceeri Gaabo iyo qorshaha Soomaaliland? Garaadada beesha dhulbaxantay oo aamus kaga jawaabay baaqii nabadeed ee guddida xabeelaha Galxejis, iyo waxa ka soo baxay shir saacadihii ugu dambeysay uga socday magaalada Laascaanood. Door intee le'eg ayay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu colaadda haatan laga hurinayo gobolka Sanaag? Go'aanka ay dadka deegaan ku qaateen iyo beelaha harti oo ka cararaya magaalada Ceeri Gaabo amaradii ugu cuslaa oo ay dul dhigeen maamulka gobolka Sanaag? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Weerarada ay magaalada Ceeri Gaabo la damacsan yihiin isbaahaysiga ay horkacayaan beelaha dhulbahante ayaa in badan hadalhayn ahaa haatanse la fulinayaa ficilkiisii. Inkasta oo aanu ahayn mid gaadhaya goobta ay doonayaan, waxa ay samaynayaan dadaallo xooggan oo ay ku abaabulayaan colaadda tan iyo carqaladaynta dadka nabadgelyada ku wada yaalla guud ahaanba gobolka Sanaag. Dadka falaqeeya deegaamada tan iyo sida loo kala yaaliya reer waliba dabiicadda uu leeyahay ayaa odorosaya in Ceer Gaabo nabadeedu ay adag tahay ilaa iyo faraha laysa saaro. Inta beelaha dhulbahante ay u muuqato guushii ay ku qabsadeen magaalada Laascaanood, ma dhacayso nabadgelyo lagu kala baaqsado iyo deegaamadooda oo ay ku ekaadaan. Waa sida ay dadka aqoonta u leh deegaamada tani saadaalinayaan, balse go'aamo adag ayay qaateen waxgaradka iyo dadka deegaanka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabo. Digniinka madambaysa ayaana la siiyey beelaha harti Koombe oo dhulbahante iyo Warsangeli ay ka degaan gobolka Sanaag qaybo ka mid a, waxaana ay u sheegeen oo sida hadallada guddida nabadgelyada magaalada Ceeri Gaabo oo si adag u hadashayba ka muuqanaysay waxgaradka iyo waayeelka deegaankani in ay Ceeri Gaabo ninkii maanta dagaal kaga baxaa aanu dib ugu soo noqonayn oo aanay jiraynin waawaan iyo wanaag dambe oo deegaamada dhex mara haddii maanta midhaha nabadgelyada ee laysla baryaayo la qubo. Garaadada magaalada Laascaanood oo ilaa habeennimadii xalay ahaa shir uga socday magaalada Laascaanood ayaa waxa ay aamus kaga jawaabeen baaq nabadeed oo ay soo saareen guddida beelaha Galxejis, taasi oo ay ka doonayeen in lagaga heshiiyo xiisadda ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee ay doonayaan deegaamada tani inay kaga taagaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya, kaasi oo 73 sannadood ee ugu dambeysayba aan deegaankan lagu arkin. Garaadada ayaa wada olole iyo abaabul colaadeed oo magaalada Ceeri Gaabo ay doonayaan inay kula wareegaan, waxaana ay tabaabulshaynayaan ciidamada iyo saanada iyadoo wada tiro yar oo magaalada Ceeri Gaabo ka deganaana ay kula ballameen inay halkaasi iskaga soo barakacaan si ay u fududaato inay ugu dhiiradaan dagaalla ay magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda ka geystaan. Inkasta oo dadka deegaamada tan iyo sida loo kala dego garanaya ay adag tahay inay beelaha dhulbahante Ceeri Gaabo gudaheeda dagaal ka bilaabi karaan, garaadada ayaana go'aamiyey inay guluf isbaahaysiga sameeyaan oo guud ahaanba beelaha daarood ay u dhan yihiin, iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay doorkeeda ka qaadanayso oo doonisteedu ay tahay deegaamada tan in calankeeda laga taago. Taageero mug iyo miisaan leh ayaana ay la garab taagan tahay, iyadoo maray qorshaysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay ciidamadeeda qaybta ugu badan keento magaalada Laascaanood si ay u qabsadaan magaalo magaalo guud ahaanba inta Soomaaliland ay haatan ka arimiso, iyadoo qorshahaasina aanu meesha ka maqnayn ayaa haatan waxaa la turbaarinayaa in colaadda magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay hana qaado, intaasi kadibna loo dhex raaciyo ciidamada halkaasi isku herdiyey. Qorshaha kan ayaa ah kii Laascaanood lagula wareegay oo aan waxba ka bedelayn, hase yeeshee magaalada ayaan Laascaanood ahayn ee Ceeri Gaabo ah. Beelaha Isaaq ayaa kala wareegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1989 magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo ahay dowladdii markaasi Afrika ugu awoodda badnayd. Beelaha daarood ayaa xilligaasi ka guuray magaalada. Shirkii dib u heshiisiinta ee 1991 ayaana dib loogu soo celiyey. Tanina waa taariikhina xasuusinaysa sooyaalka deegaamadani leeyihiin iyo nin waliba waxa uu gudo. Hase yeeshee qorshaha ay ku go'aansadeen ayaa ka ah dhinaca Soomaaliland. Golaha wasiirada ayaa habeennimadii xalay ahayd soo saaray go'aamo adag oo ay ku sheegeen inay difaacayaan magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba inta ay Soomaaliland suurdinteedu tahay. Ciidamada milatariga iyo kuwa nabadgelyaduna ayamar ku haystaan cid kasta oo ka hortimaada inay gacan bira ku qabtaan. Hase yeeshee Soomaaliland qorshaha ka duwan ayay leedahay, sida ila wareedyo hoose oo xogogaalay helaysa sheegaya
qorshahan waxa uu noqon karaa kii jabka u horseedi lahaa hadii loo maareeyo sida haatan loo qorsheynayo. Markii ay xiisadda magaalada Laascaanood socotay garaadada ayaa ilaalinayay jabaqda gobolka Sanaag, sababtuna waxa ay ahayd inaanay furimo badani ku furmin oo aanay ka wada dagaalami karin laba ama saddex furimood. Soomaaliland ayaana haatan qorshaheedu yahay inay furimo kala duwan furto, maadaama oo ay xijin weynay huwanta guushii ay ka gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka gobolka Sanaagna amarradii ugu cuslaaha ayay duldhigeen magaalada Ceeri Gaabo. Lixda makhribnimo wixii ka dambeeyana hama socon karaan dad iyo gaadiid tooni, iyagoo joojiyey dadka ka baxaya magaalada ee qaxaya, kuwaasi oo maanta wixii ka dambeeya aanay jirin cid Ceeri Gaabo ka guuri doonta. War haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in la qabtay niman nin ku dilay maanta magaalada Ceeri Gaabo iyaga oo noqday ciidankii cabdimadoobe ee magaalada Laascaanood. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.